xukeeyaha guud ururka naafada degmadani Jowhar ee gobolka Shabeellaha dhexe Abuukar Xasan Jidhaan ayaa waxa uu ka warbixiyay xaaladda nololeed ee iminka haysta curyaamiinta iyo noolayaasha ku nool magaalada Jowhar maadaama lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaana maamulka degmada Jowhar ee kan gobolka Shabeellaha dhexe iyo sidoo kale maamulka Shabeelle ee mitir federaal ah yeedaha samafalka ugu baaqay in ay gargaar binaadnimo ay u soo laadaan. Waxaana xusid mudan in sanad walba marka ay curato bisha barakeysan ee Ramadaan ay heli jireen haba yaraatee deeq raashin iyo mid lacageed intuba, balse sanadkani 2020-ka ay tahay sanadii ugu xumeed ee abid soo marta naafada degmada Jowhar. بسم الله الرحمن الرحيم المقعي هو أبوكر حسن جدان حقيها قود نافذة دقمة الجوهر عريامين تدقمة الجوهر الحمد لله رب العالمين ولالو نهدي أن كور رنو دقمة الجوهر نافذة كنو المقال مبال أحد هيرشب يلي ومقوين تهي وانا باهي يبضان تهي waxaana ugu badan ee la heesto xataa dadku ma soo bixi karaan roobabka xilliga roobabka lagu jira bil Ramadaan waaye afurki xataa hadii la yiraahdo lacal afuran ku weyna xataa qof soo doona karta male waxna afur siiyay iska dhaafay wax afurna siiyay iska daaye hadii xataa la yiraahdo afura la idin siiyaa dadku ma soo bixi karaan maxay yelan waxayna ka soo bixi karin dhooqo mid labaad annaga ilaa hadda waxna siiyo wax oo aan u jeedno oo naafo wax u qabto oo baahideeda ka waram ma aragno ma hayno mana u jeedno waliba hadda xataa oo bal metel xataa rajo nagu ma hayso qofna iyo noo yimide war bil Ramadaan la jooga naafoy walaxaan idin qabayna xataa nayira ma arag iska dhaaf su'aal waxna loo qabtay iska dhaaf su'aashayda alxamdulillaah rabbil caalamiin taas degmada Jowhar naafada degan yara waa xogaa yar waa iskhilaaftay khilaafkeeduna ma badnaynin ilaa heer degmeeyo heer gobolay gaartay gudiya la soo saaray saddex ibnood ka kooban waxaan loo dhiibay madaxa indhoolayaasha oo noo dhixiyay naafa hadaanahay si uu noo dhaxdhaxaadiyo labada qayb ayaa qayb xogaa ay ka diday kadibna waxaan isku raacnay hadaan iswarsanay in xafiis diiwaan gelin oo wanaagsan oo qalabaysan la furo dabadeedna gudigi iyo gudigi ay soo saareen maamulka oo soo diray gudigeynaan aan si toos ah anagoo aalada casriga ku shaqeysanayno inaan ma aragtay aan hadana aan diiwaan gelinno naafadi kadibna testrayaal loo sameeyo kadibna naafada ay si gaar ah loogu adeego markaas xafiiskaas gudiga gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeen iyo xogeeyo guud la dhiso walaalayaalow horta annaga waa dad disability aanahay oo toogsanayo manihi dad shaqeysto waa dad qaar shaqey kara oo nagu jiraan haddana waxa ku shaqeysta ma haysto lixaadooda ma qabo waxaan doonaynaa in nala maal geliyo in nala aqoonsado naafada qaranka aanahay waa nala madaxweyneyna waana saxiixiyey laakiin ilaa hadda wax qabad ma hayno heer madaxa heer qaran heer degmo heer gobol maalin badar oo yimaado oo gooni oo hay'adaha samafalka ay dhiibanayno relief oo weyn oo gobolkaano dhan la siiyo maana il gaar ilaa hadda ma hayno tixgelin gaar waxaan ka codsanaynaa maamulka degmada oo ugu horeeyo gudoomiyaheena Ismaan Maxamed Ismaan Berri ninka la yiraahdo oo ugu horeeyo oo ku xigo gudoomiyaha gobolka oo ku xigo madaxweyne ku xigeenka oo ku xigo madaxweynaha Hirshabeelle golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka intaba waxaan ka codsanaynaa inay gacan gargaar ah inoo fidiyaan maadaama aan dhooqo ku dhex jirno oo sii dhimanayno waa noo jeedaan dayma wax tirimaysay wax qabadan u baahanahay waxaan ka rabnaa dadkaas ayaga mas'uuliyadeena qaaday ayaga u dhaarta dalka iyo dadka iyo diinta waxaan rabaa inaan ma aragtay adoo eebay yiraahdo ay wax noo qabtaan dalkan iyo dadkan inay wax u qabtaan naafa hadaan wax loo qaban cidda kale wax loo qabaayay taa waxaan ka codsanaa maamulka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ka codsanayaa in ay na soo booqdaan noo yimaadiin wax nala qabtaan hadday wax na sii karaan wax ilaaha bixiye la siiyaan haddayna nahaynin niyadda noo dhisaan dhisa oo moralka ay noo dhisaan qofka bini'aadanka moralka hadii loo dhisa xataa waa noolaha laakiin inay moral la'aan ay shib naga yiraahiin ay guryahooda ku jiraan oo waxay cun rabaan ayagu ay cunaan annagana aan dhooqadaan dhexnaalo xaq maahan cabashadan ka soo yeertay ururka naafada gobolka Shabeellaha dhexe ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli muddooyinka ugu dambeeyay ay la daalaa dhacayaan baahiyo gaar ah ay qabaan ururka naafada gobolka Shabeellaha dhexe waxayna tani muujinaysaa xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ay u baahan yihiin in la anfuriyo Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun Star TV magaalada Jowhar.